daawadayaal ku soo dhowaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta 3 sano u buuxsantay, isla markaasina la sheegayo khilaaf xooggan oo soo gala dhexgala si ay u doonayaan inay mar kale ay u kororsadaan xilkooda, maadaama 1 sano oo keliyaha u dhimantahay, halkaasna ay la sheegaya in dhowr bil ay fasax yihiin oo shan bilood oo keliya oo shaqaha ay u harsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, warar iyo qodobo xasaasi ayaa kasoo baxaya qodobka ugu horeeya. Haddii aan daawadayaal aan kasoo qaadnay iyo warbixinada lakala qoray, 3 sano kadib iyo muddo kororsi sharci darro ah ayaa dalka kasoo baxay, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Mahad Salaad Xildhibaan Mahad Salaad oo aad u mayal adag, isla markaasina ay si weyn isku hayaan nabad iyo nolol. 3 sano ayaa kasoo wareegatay maalintii la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 1 sano ayaa ka hartay muddixileedkeena, isbuucan ayaan loo madalsan yahay, uu yidhi, in laga doodo sharciga doorashooyinka dalka loogu qaban lahaa, taasi oo la falanqeynayo sharciga oo ah in doorasho iyo cod laga qaban doono dalka ama mid dadban laga qaban doono. Qodobka 53aad ee sharciga wuxuu xeerinayaa in muddo kororsi loo sameeyo golayaasha baarlamaanka, waxa uuna si cad uga hor imaanayaa qodobka 60aad iyo 19aad dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhayaanta golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mid waliba ku madalsan tahay 4 sano oo qura. 3 sano kadib halkii laga sugayay in dalka aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, in maanta nagula mashquuliyo doorasho lama qaban karo ee muddo kororsi ayaan samaynaynaa, waa nasiib darro, ayuu yidhi, aad u weyn, umana malaynayo, uu yidhi, masiibo ka weyn oo dalkaani lugaha u gashay ma jirta, ayuu yidhi. Waxaan leeyahay, ayuu yidhi, musiibada soo socotay iminka ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo waa musiibadii ugu weyneed ee abid ka dhacda dalka, isla markaasina ay tahay musiibo qaran. Sidaa waxaa yidhi ninka lagu magacaabay Xildhibaan Mahad Salaad oo qabo in doorashada 3 sano oo qura ay noo dhammaatay iminkana 1 sano oo keliya ay ka dhiman tahay, baarlamaanka ayaa dhacayo, madaxweynaha ayaa dhacayo, waa sidee xaalka? Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan iyo siyaasiyiin aad u fara badan ayaa falanqeynaya arintaasi, maadaama la leeyahay dowladda wax waliba way ka gaabisay 3 sano waxa ay ku dhammaatay la dagaalanka wasiirada, la dagaalanka maamul goboleedyada, la dagaalanka shaqsi walba, la dagaalanka mucaaradka ayay gebi ahaanba kusoo gabagabeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa horyaalo sharciga doodista ee doorashooyinka, taasi oo la filayo in si ugu dambeyn la ansixiyo. Mar haddii la ansixiyana, waxaa macquul ah inuu madaxweyne farmaajo sida uu doonayo ku guuleysto, ama ay ku guuleystaan farmaajo iyo ninka lagu magacaabo gudoomiye Mursal oo doonaya in doorashada ay ka dhacdo baarlamaan ahaan caadi u dhacdo oo madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wararkayni xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararka ugu dambeeya. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo sheegay khilaafka asigii farmaajo kala dhexeeyay, isla markaasina si weyn u faahfaahiyey qodobo badanna halkaasi lagu su'aalay, qodobka bidanka ee ka jawaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay shacabka magaalada Garoowe la qaatay kulan oo ku weydiinayeen su'aalo qabanqaabadaas, su'aalo ay qabaan kuwaas oo si toosa ugu jawaabaya madaxweyne Dani. Su'aalaha ay dadku weydiinayeen madaxweyne Dani ayaa u badanaa arrimaha doorashooyinka dalka, tan dowladda dhexe iyo tan Puntland-ba, iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo uu xooggiisa soo jiray intii uu xafiiska joogay madaxweyne Dani. Saciid Dani ayaa mid mid uga jawaabay su'aalaha ay dadku weydiinayeen, wuxuuna sheegay in dowladda federaalku ay meel iska dhigtay wax wada gudoomin, isla markaana ay wax walba qasan yihiin, oo yidhi haddii ay ahaan lahayd qaybta tiirka dastuurka dalka, nooca doorashada ee dalka aadayo, ayuu yidhi, oo aan weli caddayn wada shaqayntii dowladda iyo dowladda xubnaha ka ah arrimo kale oo badan ayaa isku qasan, ayuu yidhi. Madaxweyne Dani ayaa mar uu si gaar ah u dul istaaga waxa uu kala socda arrimaha doorashooyinka, waxa uu yidhi doorashada federaalka diyaar garowga ugu badan waxaa laga rabaa Puntland, ma ahan, uu yidhi, in laga rabo, uu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya, mana jirto, uu yidhi, nidaam gaar ah oo aan hadda leenahay, waa inay ku dhacdaa doorashada sida madaxda qaar oo lahaa, waa lagama maarmaan inay noqoto 4.5, anagu waxaan leenahay, uu yidhi, muddo yar ee aan haysano aan ka wada tashanno sida uu wax noogu hagaajin lahayn, ayuu yidhi.
madaxweyne dani ayaa la weydiiyey halka uu ku dambeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu heshiisiin doono axmed madobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya ama dowladda federaalk soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay in dhowaan uu qorsheynayay inuu arrintaasi darteed xamar u aado, balse uu ka baaqday kadib markii ay dowladdu shirkii wasiirada maaliyadda dalka gogoshiisa dhigtay magaalada Kismaayo, halkaas oo axmed madobe uu shirkaasi ka furay, taasi oo sida uu sheegay asaga ula muuqato inay axmed madobe aqoonsatay dowladda federaalk soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey arrimaha waxbarashada Puntland ayuu arrintaasi waxbarashada dadka cabsida ka qaba maahin uu yiri maahi shahaadadii ayaa ardayda loo diiday anigoo aqoon gooni ah ayaa u leeyahay, yiri haddii qof xamar jooga uu diido waxaa qabannay, ayuu yiri qodobo dastuuri ah sida uu loola xisaabtami lahaa Puntland ayay u taallaa sharciga, xaalad mastuur kama galayna oo yiri xaal mastuur kama galayna oo yiri dad badan ayaa igula taliyey ciyaalka u danayn oo shahaadada ku raadi xaalad dastuur ah taasna ma dhacayso, oo yiri cid sharciga ka weyn ma jirta, ayuu yiri. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo kulankii maanta ee golaha wasiirada Puntland laga shaaciyey in dowladda federaalka ay shahaadooyinkii dugsiyada sare u diiday ardayda deegaanada Puntland, sidoo kalena ay dowladda federaalku u ishortaagtay ishortaag ku samaysay deeqo waxbarasho oo Puntland ay ka heshay qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo faa'iido weyn ay ku qabeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwan iyo Puntland ayaa isku tafaxeydanaya. Dhinaca kale, shabaab soo afduubtay muwaadiniin Kenyan ah ayaa lagu soo warramayaa warbixin dheeraad ah. Booliska magaalada Garissa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in afduub u geysteen rag loo soo eedeeyey ama lagu eedeeyey inay yihiin Al-Shabaab. Laba nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdullaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacase. Booliska waxay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Liboyo, laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo dam meesha lagu magacaabo ay weerar ku soo qaadeen rag loo hamalaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaana waxaa la sheegay in loo soo kaxaystay dhanka iyo Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay Kenya ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano lagu magacaabo Harbuul iyo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Garissa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi wuxuushnimada ah. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaana Kutulu oo hoos tagta wajeer ku dishay saraakiil ka tirsan Kenyaanka, kuwaasi oo socdaal ku mareeyey dhulka isla markaasina dhabagalay u sameeyeen meeshaasina ay ku xasuuqeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Al-Shabaab ayaa markasta halkaasi waxay u tagaan dhabagal isla markaasina ay xasuuq baan u geystaan. Dhanka kale, war la yaab leh isla markaasina musiibo lagu tilmaami karo anyax xoogan oo dhex maray dagaal beeraley iyo anyax, isla markaasina ciid iyo ulo ayay iskula tageen. Si kastaba ha ahaatee, anyaxaasi ayaa maaro loo waayey oo Soomaaliya inteeda badanba halkaasi soo xaalufi. Sida la sheegay, sida la muujiyey, sawirro fara badan ayaa halkaas ka soo baxaya anyax tiro badan oo raxan raxan u socda kuna degay beeraleyda degmada Tiyaglow ee gobolka Bakool. Ka hor inta aanu anyaxu ku degin beerahaasi ayaa waxaa beeraleyda bilaabeen inay dagaalamaan si aanay cagta u marin tacabkii ka galay dhul beereedkaasi, si ay iskaga difaaci lahaayeen anyaxaasi weerarka ku soo haaya. Beeraleydaasi u diyaar garoobay isla markaasina difaac xoogan galay. Beeraleyda ayaa ciid iyo ulaba kula dagaalamay anyaxa, balse taasi kama aanay hor istaagin duulaankii ay ugu soo bareereen inay ku quutaan dalaga beerahooda. Si kastaba ha ahaatee, anyaxaani oo aad u farabadnay dhinaca bartamaha Soomaaliya, anyaxa ayaa si saf mareen ah cagta u soo mariyey beeraha gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo hadda ay ku dhibaato baahsan ku hayso beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaasina aad u xaalufi. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay duulaanka anyaxa uu ku fido beeraha salka isku wada haya ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay suurtagal tahay inuu uga sii tallaabo beeraha dhirirsan ee gobolka Bay. Walwalka ugu xooggan ee ay iminka qabaan ganacsatada Soomaaliya ayaa ah in anyaxa uu baabi'iyo beeraha saltaabshada ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo waxaa la leeyahay dalag aad u fara badan oo ku yaallo.
dadaal kasta oo ay beeralayda sameyso ayaa wuxuu noqdaa halbacaad lagu lisay haddii aanay beeralaydu haysan sunta ayaxa loogu hortago, ayaa layidhi. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay inaanan beeralayda ka talo siinin habka makaanikalkaalka ah ee lagu dabarjaro ayaxaasi. Si weerarka makhiiqda ku saleysan isweerarka makhiiqda ku saleysan ayaxa loogu waaciyo beeraha gobolka Koonfurta ayaa waxaa la leeyahay waa ay adag tahay, way adagtaan doontaa waa haddii aysan wax mucjiso ahi dhicin, isla markaasina oo alla usha gacanta ka qaban, usha dhexda ka qaban, isla markaasina gabi ahaanba ayaxaasi u leexin. Xildhibaan Ibraahin Isaaq Yarow oo ka tirsan xildhibaanada gobolka golaha shacabka ayaa Arbacadii magaalada Muqdisho ka sheegay in duulaanka ayaxa uu kusoo beegay xilli beeralayda Soomaaliyeed ay isu diyaarinayeen inay dhowaan gurtaan wixii ay tabcadeen bilihii ugu dambeeyey. Wax soo saarka beeraha ayaa laf dhabar u ah dhaqaalaha dalka marka laga soo tago dhoofinta xoolaha nool, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, sidaas warraha u jeedaanbo halkaasi waxaa dagaal culus ku socdaa, dad carra firdhinaya isla markaasina ulo wato oo beerihii ka ceshanaya. Ilaahay ha u sakhira ayaan leenahay, Allah subxaanahu watacaala ha naga qabto, maadaama dad Soomaaliyeed ay halkaasi ay tahay noloshoodii. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.